warka habeenimo macalin sida meedia fadlan haddii aan ugu cusubtaasi iskaraab saar dambeelka furaha oo daawo wararkii ugu dambeeyey kashifaad xooggan warbixin laga qoray madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre sida qabiiladooda ama beelahooda ugu dhexeeyaan jagooyinka dowladda hoose ka hor inta aan doorashada la gaarin dadaalka farmaajiye kheyre ee ku meeleynta reerahooda hay-adaha dowladda doorashada 2020 ka hor islamarkaasina warbixin xasaasi laga qoray haddaba sida ay xafiisyada ugu shaqo geeyaan mareexaan iyo murusade ayaa lasoo saaray haddaba daawadow adigana daawanayo bal sidaani eeg cadaalad miya haddii eeba madaxdii sidaa u dhaqmayaan ama qabiilkooda ee meel kasta dhigeen yaa waa ninka cadaalad ku dhaqmayo waxaa iska cad in dalka ay labadan shaqsi u haystaan inuu yahay guri a iyagu leeyihiin una maamulayaan sida ay rabaan waxaa jirta hadallo ay marmar ku kaftamaan oo ah ayax tag eelna reeb oo ay ula jeedaan xataa haddaan xukunka ka degno waxaan dowladda ku dhex beernay dad badan oo ay adkaan doonto sida dhammaantood loo wada eriyo islamarkaasina laga wada xureeyo tusaale madaxweynaha iyo safaaradaha oo weliba uu ka xushay xafiisyo aan deg deg loo arkaynin oo inta badan waxaa la fiiriyaa waa safiirka balse maamulka safaaradda ayuu ka buuxiyey ciyaal reer gadood iyo caabud waaq laga keenay dadkii kalena aaway farmaajo iyo qabyaaladiisa qaawan haddaba sidaan soo socoto ayaa warbixinta lagu sheegay kow safiirka south africa safiirka khadar waa mareexaan safiirka imaaraadka oo ah siixayaha safiirka ku-xigeenka suudaan safiir ku-xigeenka china safiir ku-xigeenka maleeshiya safiir ku-xigeenka zimbabwe safiir ku-xigeenka tanzania safaaradda adisaba first secret ayaa layidhi safaaradda adisaba second safareed nabad sugidda adisaba communication sidoo kale adisaba mbc kaltuur qunsulka nairobi bakistan sidoo kale waa mareexaan intaasoo idil madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi geystay ku reere ah sidoo kale xasan cali kheyre ayaa isagana ka liidan murusade maamulka dalka ka buuxiya wuxuuna shaqo u qoray intii joogay in ka badan 1000 qofood oo badankooda oo uu kala meeleeyey hay-ado badan oo islamarkaasina aad la yaabi doonto haddaba aan idii akhriya daawado si aan bannaanka usoo dhigno waxyaabaha ay sameynayaan ama qabyaaladda ay ku dhaqmayaan madaxda ugu sarreeya qaranka kow agaasimaha digfeer hospital waa murusade agaasimaha cusub ee martini isbitaal waa murusade siixayaha cusub ee maxkamadda gobolka banaadir waa murusade madaxa guud ee barnaamijka caabuqa 19 xafiiska ra-iisul wasaare waa murusade guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir waa murusade oo xilkii laga qaaday midkan loo bedelay oo hadda la sheegay in wasiir galmudug lagu bedelayo rasnijiga ama lacag hayaha guud ee gobolka banaadir waa murusade garsooraha ugu firfircoon maxkamadda gobolka banaadir waa murusade wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda waa murusade guddoomiyaha xoogga badan ee degmada dayneyle waa murusade garsooraha ruuxiga ah ee maxkamadda sare waa murusade agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka waa murusade agaasime ku-xigeenka aan dhicin ee ah ku-xigeenka koowaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsidaha waa murusade taliyaha canshuuraha ciidanka booliiska soomaaliyeed waa murusade agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda biyaha tamarta iyo biyaha waa murusade ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyre naftigiis waa murusade awoodda maamulka badan ee soomaaliyeed oo dhan waa murusade guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe waa murusade guddoomiyaha telecommunation soomaaliya waa murusade qandaraasyada iyo ganacsiga dowlad laleh badankooda waxaa haysta meesha murusade waxaasi dhanna ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa ku tahay tusaale lacagta akhligalka ahayn ee lagu lunsaday garoonka dayuuradaha ee barawe waa qandaraasleyda la siiyey buubaal kambani oo ah shirkad uu leeyahay nin ay farmaajo seedigiis ah oo ah ganacsade caan ah garoon ciid ah oo la xaaxaaqay oo xoogaa jay ah lagu fardhiyey ayay buubaal kombani ku qaadeen lacag ka badan 4,300,000 oo kun oo dollarka maraykanka ah waxaana dalaaliin ka ahaa cumar faaruuq oo ah xaaska madaxweyne farmaajo walaalkeed iyo maxamed farmaajo oo ah la dhashay farmaajo ogow dowladdii xasan shiikh waxaa garoonka aadan cabdi ku dhistay in ka yar lacagta iminka loo sheegay kooxdani isu seediga ah farmaajo qaba gabar ay kheyre qaraabo yihiin fahad oo qaba gabar ay farmaajo qaraabo yihiin waxay ku tashadeen dalkan inay ka dhacaan inta ugu badan ee ay ka dhici karaan kana cararaan marka layska celiyo islamarkaasina doorashada looga adkaado jagooyinka iyo meeleynta waxaa labada reer u qaabilsan marwada koowaad ee marwo saynab cabdi macalin oo xaqsoorta reerkeeda murusada iyo reerka ilmaha adeerada u ah mareexaan waxaa ballan qaaday inaysan tabasho kasoo yeerin oo meesha ay soo arkaanba kan fadhiya ama gabadha fadhisa looga rido halka
hal haleel isla markaasina loo magacaabo kii mareexaan ahaayey kii murasaday isla markaasina u yimaado qof kastoo meeshaas ka tirsan haddaba haddii hay-ad kasta oo gacanta ku dhigeen maxaa sugaynaa sowma furna ciddii doona la dilo sidii umashi iyo wiilkii kale iyo in wixii la doono la sameeyo oo xataa qalabka caafimaadka meel gaar ahi la dhigto cid gaar ahna loo xiro oo meydadka ayaa durbaba la bilaabay reer muqdisho inaad lacag ku bixisaan si aad u aastaan caabuqa 19 iyo dowladda nabad iyo nolol ayaa isugu kiin darsaday allaad qabtaan ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, haddii waxyaabihii caafimaadka ahay meel gooniya la dhigto dad gooniya lagu xirayo isla markaasina gudaha magaalada muqdisho nabad iyo nolol ee ku dhex wado caabuqa 19 oo gudaha muqdisho oo ku dhex socdo shacabka soomaaliyeed ee reer muqdisho allay qabaan. Si kastaba ahaatee, warbixintani ayaa waxa uu ka qoray siyaasi caan ah nabad iyo nolol iyo madaxweyne farmaajo iyo khayre habka u dhaqmeen isla markaasina jagooyinka ugu badan ee boolahooda siiyeen ayuu kusoo qoray maxamed mursal oo qoraa sare ah ayaa warbixintani u gooni tahay. Waxaa kale xafiiska hanti dhowrka uu beeniyo warqad laga faafiyey isla markaasina war saxaafadeed soo saaray. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa beeniyey inay kasoo baxday warqad lagu amray in dowladda hoose ee muqdisho inay si kumeel gaar ah u joojiso canshuur aruurinta sabab la xiriira baaritaanka ku bilaabanaya ayaa layidhi. Warqaddaasi oo ku taariikhaysan 19 bishaani ayuu caddeeyey xafiiska guud ee hanti dhowrka in aysan isaga kasoo bixin oo ay been abuur tahay. xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu caddaynayaa in warqaddaani hoose aysan sax ahayn kana soo bixin xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayna tahay warqad been abuur ahay ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka soomaaliya. Si kastaba ahaatee, warqaddani ayaa baraha bulshada inta badan lagu marsiinayey isla markaasina loogu soo horjeeday. haddaba warqaddani ayaa waxaa ku qornaay ujeeddo canshuur joojin dowladda hoose ee muqdisho, waxaa dhammaan waaxyaha canshuuraha ee dowladda hoose ee muqdisho lagu wargelinayaa. Baarista dastuuriga ah ee sanadlaha ee sameysa xafiiska hanti dhowrka xeer ilaalinka qaran. haddaba xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu idin farayaa arrimo la xiriira baaritaanka awgeed laga bilaabo taariikhda warqaddani ku xusan si kumeel gaar ahi loo joojiyo dhammaan canshuurta qaadista dowladda hoose ee muqdisho. sidaa daraaddeed, waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn hufan si loo horumariyo duruufaha isla xisaabtanka dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga, ayaa lagu yiri. taas ayaana uu beeniyey xafiiska hanti dhowrka qaran oo soo saaray warqaddaasi shalay. dhinaca kale, madaxweyne dan iyo odayaasha degmada qardho oo kala hadlay qodobo muhiima isla markaasina lasoo bandhigay qodobadii ka wada hadleen madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka karkaar. kulanka ayaa looga hadlay xaaladda ka dhalatay fatahaadii ka dhacday qardho isla markaasina waxyeelo gaysay shacabka soomaaliyeed. nabadoonka iyo waxgaradka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida ay dowladdu uga jawaabtay ilaa iyo haddana uu maaraynayso xaaladda dhacday iyo imaanshaha madaxweynaha qardho isla markaasina u mahadceliyeen. madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa la wadaagay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka in dowladda ay ka go'an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa togaga iyo meelaha kale ee fududaynaya in biyuhu soo galaan magaalada qardho. dowladda ayaa goor dambe bilowday qorshe looga gurmanayo dadkii degmadaasi degan ee qardho si wax loogu gaarsiiyo dadkii uu noloshooda saameeyey daadkii iyo fatahaadii ka dhacday magaalada qardho, waxaana uu hadda marayaa qorshahaasi meel wanaagsan. si kastaba ha ahaatee, caalamka iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa usoo gurmaday dadkaasi waxyeelada kasoo gaartay daadadkii xoogganaa ee halkaasi ku dhuftay. sidoo kale, waxaa baraha bulshada lagu arkayay reer beledweyne oo si weyn isku soo qorsheeyey isla markaasina waa magaaladii ugu horreysay oo bilowday in ololaha dadkaasi u gurmanayaan magaalooyinka lagu arkayay ayagoo gawaarida istaajinaya lacaga gurmadana ka qaadaya isla markaasina la filayo wax allaale wixii deeq ahi ay soo aruuriyaan gawaari aad u fara badan inay soo saaraan kadibna usoo dhaqaaqaan dhanka iyo qardho, ayaa warbixinta lagu yiri. si kastaba ha ahaatee, reer qardho ayaa iminka xaaladooda degan tahay maadaama biyihii ay inta badan gudbeen isla markaasina keliyaha iminka ay taagan tahay hooyooyin iyo caruur iyo ganacsato iyo qof waliba halkaasi ku hanti beelay iminka loo baahan yahay in gacan buuxda la siiyo.